madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdiihi ayaa u hanjabay wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana uu ugu diray shacabka reer Soomaaliland laba fariimood oo kama dambaysa. Waxaana uu shacabka xasuusiyey dagaalkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka midaysnaayeen, ee ay ku soo qaadeen midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo inay hesho aqoonsi caalami ah. Haddaba maxay ahaayeen labada fariimood ee uu shacabka reer Soomaaliland u diray madaxweyne Biixi? Maxayse fariimaha kan ujeedkoodu yihiin? Warbixinteennan ayaynu ku falaqayneen. Maanta aqoonsiga Soomaaliland intii hore way nooga dhow yahay, taladuna waxa ay ku jirtaa gacantiinna. Idinka ayaa go'aaminaya madaxweynaha guuleysanaya ee shanta sannadood ee soo socda majaraha u qabanaya Soomaaliland. Madaxweyne Biixi, ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye, ayaa hadalkiisa ku bilaabay weeraha kan, waxaana uu si aan duurxul ahayn ula hadlay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, isaga oo dareensiiyey colaadii iyo cadaawaddii ay la soo galeen dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya Soomaaliland, sida ay jiritaankeeda u dafirsan yihiin iyo sida ay Soomaaliland maanta ugu baahan tahay inay hesho aqoonsi caalamiya. Fariin kama dambaysa ayay ahayd oo uu ku ruxayo madaxweynuhu dareenka shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, kuna doonayo maalinimada berrito ah inay ugu codeeyaan xisbiga kulmiye iyo murashaxa ah oo isaga ah. Fariinta koowaad ee uu shacabka reer Soomaaliland u dirayna waxa ay ahayd midnimo, inay ku codeeyaan cadowgoodana meel uga soo wada jeestaan, iyagoo xasuusan inuu ku hareereysan yahay jaansiyaduna ay badan yihiin, maadaama oo ay Soomaaliland ku mashquulsan tahay waqti doorasho haatan. Madaxweynaha ayaa fariintiisa ku lifaaqay difaaca qaranimada, inaan meel lagaga tegin si kasta oo doorasho loogu jiro, gacanna in lagu codeeyo, gacanna waddanka lagu difaaco, iyadoo laga cabsi qabo weeraro ay soo qaadi karaan huwanta magaalada Laascaano waday xarunta gobolka Sool. Lambar laba, madaxweyne Biixi ayaa fariinta kale ee ugu diray shacabka reer Soomaaliland ay ahayd inay codkooda ugu hiiliyaan aqoonsiga iyo difaaca qaranimada oo ah labada qodob ee xisbiga kulmiye uu ku ololeynayo. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu aqoonsigii intii hore ka dhow yahay oo haatan ay gacanta ku hayaan, hase yeeshee uu Soomaaliland kaga xidhan yahay berritoole go'aanka ay gaadho ee shanta sannadood ee soo socda ku doorato madaxweynaha ka arrimin doona, taasi oo haddii ay isaga ka dhiftaan uu aqoonsiga ku keeni doono maalmo gudahood, maadaama uu qabyo yahay heshiiskii safgarad ee isaga iyo Abiy Axmed ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Cadowga keliya ee ay Soomaaliland leedahay ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay inay yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti oo isbahaysanaya, isagoo Soomaaliya si gaara carabka ugu adkeeyey, kaasina waxa uu sheegay shacabka reer Soomaaliland inay berritoole muujin doonaan midnimadooda iyo sida aanay marnaba horumarkooda uga laabanayn. Aqoonsi caalamiyana waxaa go'aaminaya gacmaha shacabka reer Soomaaliland maalinta berritoole ah, oo ay gacantooda awoodda ku siin doonaan madaxweynaha shanta sannadood ee soo socda iyo saddexda xisbi ee tobanka sannadood ee soo socda saaxadda siyaasadda hogaaminaya.